وفتي كسرد وسرد أريمه جدها سوماليلان وما المها بكسجنا مجلد بور ما حرنت قبل كعودل إسلام أركان وهركع يوزير كحجان كوزارد أريمه جدها سوماليلان ناصر عيديد وفتي كنا يا وحي مجلد بور ما ويما دان حرنت خلاف جس بركان وكتجنا دقم دبور ما وزير كحجان كوزارد أريمه جدها سوماليلان ناصر عيديد يا وحو صباح نمد ورساك وكلن بلارن ولاقاتي odayaash dhaqanka gobolka awdal kulankaas ayaa waxa uu salka ku hayay sidii loo xalin lahaa khilaafaadka isbarkan oo ka jiray degmada Boorama Naasir Ciidid wasiir ku xigeenka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu isul taagay arinta muddooyinkii u dambeeyay ba ka taagnayd magaalada Boorama ee ku saabsanayd in gudoomiyaha gobolka awdal uu goofagaara uu ku aflagaadeeyay diinteena suubana Islaamka waxa saaxiib dunida aad kala hadlo kulli maalmaha waa ogeydin Boorama waxa ka jiray bariyaan daba xataa maalmaha ma ahe buuq yar oo hoosta ku guuxaya oo wax saxana aan la cid sheegayn hadana hoosta buuq jiro ah ugu dambeysatii maalintii dhaweey jimci magana dhaafay masaajidada wixii ka baxay waa arkiseen oo culimada magaalada waa weynayd ayaa soo fadhiistay jimci salaadii jimcaha diinteena waa nasteexo oo diinteena demo qol xataa qofkii la fadhiixayay duu xataa wax sabay qofkii hoos wax lagu sheegaa laakiin fadhiixadu waa ceeb waan culimadu waxa ka hadlaysay oo ilaahayd maxay hadeen ninkii gudoomiyaha gobolka diintu caay wax cadna ma ahayn oo wax hadalka dhibta si weyn weeyaan waxa la igu yiri ninkaas diintu caay de wax ma aha aqal galataas waxa la igu yiri qofku markuu wax hayo inuu xaydin ilaahdo intaas qof baan dhaari intaas qof markhaati helaan dhaari arintaas ninka way ku caday marka dambigaas u galay oo salaada oo jimcaad ma xitaa la soo wadi haduu kii hore ka gaarisiin waayay inu ka dambayl suugaabeed laakiin waxa la leeyahay ninkaas diintu ay waa arin yar oo dad media la galiyo qofka inta la waa yar arin dib badan oo fool xun bay noqonaysa horta in cid oo diyaalo ka hadlayso leey arintaa bal ama way jirtaa ama jirtaa ama wax ka bixisana ma arag intaas kadib wasiir ku xigeenka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa uu sidoo kale si adag uga hadlay mashruuca biyo ballaadhintee magaalada Boorama isagoo uqaasha gobolka awdal ugu baaqay in amniga gobolka awdal si wada jir ah looga shaqeeyo waxa ka horeeyso kala tii kale ee maxay ahayday biya ee hukoomadu waxay damacday in laga soo raro qalab biyaha meesha oo SDF biyo waxay tir meesha ka soo saar karmayna waan ka rareyna Soomaaliland 200 meelood oo bila biya ayaa jira oo biya laan waxay jooga marka dad biyaha de marka shaqaalaha iyo in dadka meesha uu shaqeeyay biya soo saaraya mashruuciin mashruuca biyaha SDF kuleemaka de amaankeeda hadeen ilaashan kareyno oo ay biyaha u baahanahay biyo dib loo soo bilaabi doona hadaba waxaan u baahanahay wadadii wala soo bilaabaya Djibouti iyo Boorama halka xabade ka dhacday Boorama maanta ama nabadgelyada raagtida ka dhacda iyo halka qof ee leeyahay waxaan waa gaalo isku xidhan gaaladan biyo koon iyo kuwa kale isku xidhan ay xataa media African Broader Argixii bilaay baasbay ka sheegaray way ka gudbiyeen de xob inta riboodii isu geeyeen media waa kamid xabada meel amaan darro oo nabadgelyo raadeen maal walba ku sheegnaa kaga sheekeynaa ma leeyahdo waxa weeyaan horumarkii oo dhan way xinimaysa waxaas ninka dowliga marka inay ama gobolka wax noqdo ama Soomaaliland wax noqoto wadada 400 bilyan dollar ba ku baxaya imi kala soo bilaabaya nabadgelyo kasta wax kasta oo carqalada ama waxyeela oo ka yimaada goboladan ama goboladan kalaba dib ay u keenay ka dhacay marbare way u keenaysa marka horta baleen arrinkaana culays odayaashu inay isugu tagaan oo wax garadku isugu tagaan oo waxa weeyaan dadku hadaan iyagu shacabkii shaqeynaan askar wada noqon oo aan wax ka hortagin ciidan iyo dawladdu wax ka qaban karaan ma jirto wax loo baahay hadaba arrinkaan inay culays saarno saaka waxa idinku jira waa waxa in ka qayb qaataan nabadgelyada gobolkan oo biyaha ka qayb qaataan oo idinku askar ka noqotaan oo cid xun ee wax sameeyneysa waa wax yar dhifrina waa qof iyo laba waxa ay idinku gacan ku soo qabtaan oo idan oranin intina kala reer hebel bay ahaayeen oo idan reer hebel baa waxa sameeyay ku eegine reer Boorama way sameeyneysa qoy sameeyn mayso Soomaaliya dhan may sameeyneysa gobolada dalka dhan may sameeyneysa wa Imran Hussein Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.